maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiis Hotelku ay weeliyeen masuuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen tartan dhinaca kubadda cagta ah oo uu socday 15 kooxood oo ka tirsan ururka AFA ee degmada Axmed Dhagax. Goorina waxa halkaas ka hadlay masuuliyiin ku hadlayay AFA ururka AFA ee soo abaabulay koobkani iyo waliba siyaasiyiin baro iyo sulubo kamid ah hoggaanka sarsare ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye iyagoona si weyn ugu amaanay maayirka magaalada Hargeysa waxqabadka ballaaran ee uu ka fuliyay gudaha magaalada Hargeysa. Maanta oo ah munaasabadan ku soo qatimnay koob aan u dhignay 15 kooxood oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax annaga oo ah ururka ANFAC iminka waa guntiye gabagabadii waxa wada ciyaaray kooxda Hilaac iyo kooxda Unkud oo finalkiisu ugu yimi. Haddii aan nahay urur ahaan iyo dhalinyaro ahaan baa dhaw ka kooban 40 kooxood iyo in ka badanba waxaan cududdayada iyo taageernimadaydaba la garab taaganay xisbiga kulmiye. Annagu koox xisbi ahaan wuxuu noo martidii ka nahay maalinta ay foodka noqoto fartiina soo balankan islaamaha insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa meeyarka Cabdiraxmaan magaalada Hargeysa sida uu u qurxiyey iyo sida uu maanta haddii loo dhayo jidadka u sameeyey. Midna idinkaan idin leeyahay xisbiga kulmiye waa xisbigii dhalinyarada. Waxa weeye maanta gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu magan idinka iyo waa fartiina dhalinyaro taamiya nagala bakhaylaysaan. Gabagabadiina waxa halkaasi soo gunaaday maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiis Hotelku oo ku booriyay dhalinyaradaasi inay ilaaliyaan nabadda iyo xasilloonida isla markaana ay taageeraan xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Waxaad leeyahay oon idinka codsanaynaa inaad xisbiga kulmiyena siisaan codka. Doodii xalay waa daawateen soo maaha, si fiican baa loo kala badiyey soo maaha, hogaamiyuhu halkaas u ka muuqday soo maaha. Wakaasaasi un isku ognahay insha allahu tacaala maalinta foodka inagu nabad baynu ka shaqaynaynaa. Buuq lama gelayno, qolada wadani markay quusato way buuqaysaa, buuqaha kala qayb gelina soo saa iskuma ogin. Dhanka kale maayarka iyo mas-uuliyiin kale oo hogaamiyo ka tirsan xisbiga kulmiye ayaa waxay xariga ka jareen xafiiso cusub oo xisbigu ku yeelan doono gudaha magaalada Hargeysa iyagoona horaga soo jaray xafiisaad u tiro badan. Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen Universal TV Hargeysa.